السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا channel official فضل داق عصوب channel كان subscribe صار like share أو halkan waxaan idin wadnaa in casharkaas oo aad ku baran doontiin sidii aad ku ogaan lahayd masajida lagu soo diray WhatsApp kadibna oo fariinta ayadoo ku soo gaarin la delete gareeyay. Sidee ku ogaan kartaa fariintaasi oo la soo diray kadibna la delete gareeyay adigoonan arag? waxaad ku ogaan kartaa in app la yiraahdo Notisafe. appkaas oo halkan ay ku tusin doono si loo isticmaalo. daawasho wacan. Play Store aad keli kartaa waad ku dhufanaysaa kadib waa Google gareyn oo search gareyn magaca Notisafe ayaa search gareyn horta way ku soo baxtay oo ku dhufanaysaa. markaad ku dhufatid waad saasaad ku garanaysaa marka waa install gareyn kadib markay ku install gareyso open ayaa dhaysa open marka dhahdid allow dhaysa Notisafe ka allow dhaysa kadib meeshan waxaan sida tan ku soo baxaysaa meeshaas aad ku soo baxaysaa halkaas ayaa marka allow dhahay allow marka sida tan ku soo baxay allow dhahay allow marka dhahdid marka waxaad accept gareyn media-ga meeshaad ku isticmaalayso oo dhan ayaa meesha ku isticmaalayso oo dhan ayaa ku soo baxaya kadib meesha ay korsan noqoto oonaad ka dhigaysaa on marka ka dhigtay off ka dhigaysaa ay appyadan kale ay kaaga xirin amsane ay kaaga block gareynin off aad ka dhigaysaa intaad on ka dhigtid ayaa kadib off ka dhigaysaa sidaas ay waa balee. marka telefoon kale ayaan ku diraynaa message kadib ayaan delete gareynaynaa waan eegaynaa marka sida ay noqon doonto. kadib waan tijaabinaynaa message-ka aan dirnay ayaan delete gareynayn telefoonkan kale ayaan ka eegaynaa marka tusinaysaa message was deleted. kadib meesha waxaan aadaynaa appka aan soo dejinay Notisafe message-ka ayaan taabanaynaa meesha soo galay notification-ka halkaas ayuu kaa tusinayaa marka sidaas ayaa ku ogaan kartaa. isla appkan ayaa u isticmaali kartaa si kale block red receipts wax la jira macna markaad qof u dirtid message qofka message-ka markaa u dirtid wuxuu soo saarayaa calaamad buluug ah oo tusinayso inuu qofkan message-ka uu gaaray ama message-ka u dirtay in uu gaaray si aad ku ogaato. inta aragtid in uu qofkan u ogaanin waxaad ka eegaysaa message-ka Notisafe-ka qofka ku soo diray ma ogaan karo inaad heshay message-ka iyo in kale. isla appkan ayaa hadana waxaa jira save deleted messages ayaa ku isticmaali kartaa message-yada la delete gareeyay ayaad save gareyn kartaa appkan adigoo isticmaalayo Notisafe-kan message-ka ayaa taabanaysaa message-ka la delete gareeyay ayaa soo bixinaysaa kadib waa hold gareynay marka hold gareysid calaamadda iyo halkaas soo saaraya oo download-ka calaamadaas ayaa ku download gareynay. inta markaas rabtid inaad link-ga copy-sayso oo WhatsApp-ka waad ka copy-in kartaa drive ayaa aadaysaa kadib hadana isla appka export gareyn kartaa adigoo gallery-ga gashanayo ama ku save gareysanayo message-ka. halkaas ayaan uga baxnay fadlan subscribe saar channel-ka si aad ula socotid video dambe aan soo gelin doono.